kamid noqo isbeddelkan higsanayno oo nagu soo biir macmiil. Fadlan subscribe na usaar, gomboleedka na furo, videoga na like garee. Waad mahadsantahay macmiil. Kamid noqo ku guuleystayaasha ku guuleysanaya abaalmaha shirkadda isgaarsiinta Samtel ee 10,000 abaalmarinta. Fadlan ku shubo preview. Waxay noo bilaabi doonaa Maxamed Axmed Caalin Team Bro Barasaabka gobolka. Awgal ku soo waxa haatan aad si toosa shaashada uga daawanaysaan Sanfrik waxa uu kala helayaa macmiilka ku guuleysan doona mid ka mid ah abaalmarinaha shirkaddu ay maanta macaamiisheeda ugu talagashay. Abaalmarintani waa dahab. Saan horow sheegay in anigu soo baxan jeclaan lahaa. Barasaabku aad buu mahadsan yahay. Qofkani waxa uu ku guuleystay dahab. Lambarkiisu waxa weeye 4673689 saabka loo tubo. Way noo hambalyeynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa guud ahaan inta laga daawanaysa baraha bulshada inaanay wicin si anagu aan ula hadalno oo hambalyada aynu anagu ka gaadhsiino. Abaalmarinta toddobaadkii afaraad in ka badan 250 hadiyadood oo ay ka mid yihiin TV-yo, moobillo, talaagado iyo weliba dahab ayaa la bixin doonaa. Si aad uga mid noqoto tartamayaasha, ku shubo ku hadal internet ama isticmaal adeega e-dahab. Sidoo kale waxaa isniinteeda lagu dhawaaqi doonaa guuleystaha gaarigii saddexaad. Ku shubasho kasta oo aad muddada saad arkaysaan macmiilkii baa lala hadlayaa. Haddii ay suuragal noqoto oo aynu ismaqalno waynu u hambalyeyn doonaa barasaabka la hadli doona. Haddii ay suura salaamu calaykum. Magaca waxaad ku guuleysatay kidahda oo ay leedahay shirkadda Somtel waa barasaabkii gobolka u dal kidahdaas ku guuleysatay. Dahabaad ku guuleystaan ku dhigo hadiyadii la bixinayay Somtel gobolka Awdal. Halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa? Meesha noo sheeg. War gabadhii guuleysatay meeday? Gabadhii guuleysatay meeday? Halkaad joogta noo sheeg waxaad ku guuleysataan ku dhigi dahabahe. Waraanaan ku guulay. Dahabaad ku guuleysatay bixinaysay shirkadda Somtel hadiyad ay bixinaysay kamid ah. Waalo bari iyaga ay ku sheegaan ka waan la soo saaray. Waalo halkaad joogta. Soora ay ila la ilaahay ergaba meel ku dhow. Ergaba? Ma ergaba joogta. Meel ku dhow. Meel ku dhow. Ii sheeg ii sheeg waa nigi timbiro ergaba joogi jiray. Dagaar waan garanayaa si wanaagsan. Dagaar baan joogaa. Dagaar waxaad ku guuleysatay hadiyadihii la bixinayay 250 ka mid kamid ah oo dahab insha Allah gobolka u dalbana shirkadda kula soo xirso xaalad ka dambeeyeen. Haa, marka xilibaan toosa. Waa kula soo xirinaya. Haye waye. Waad mahadsantahay insha Allah waayahay. Waynu aambalaynaa gabadhaasi ku sugan deegaanka Dagaar ee gobolka Sanaag xilibada habay ku guuleysatay. Sida hadalkeeda ka muuqata may filayn inay guuleysanayso, balse nasiibkeeda ku sugan wasiirka ayaan ku soo dhaweynayaa. Waxaa kala in gobolkii wasiirku lagaga guuleystay dahabka. Tartankeena sii wadanaa. Axmed Muumi Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa haatan si toosa sistemka kombyuutarka u wada. Wasiirka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaynu eegi doonaa qaybo kamid a macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee loogu talagalay inay abaalmarinaha toddobaadkan ku guuleystaan. Si toosa sistemka u socdaa sidaad daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda beeraha ayaa inoo taabtay. Qofkaasi waxa uu ku guuleystay TV package oo ka kooban television receiver. Qofka lambarkiisu waxa weeye 4599734. Waynu u hambalyeynaynaa. Hambalyo hambalyeynu leenahay. Waqtiga aynu ugu yar nama xidhiidhi doono injineer Xuseen Buuni waa kusoo dhaweynaya. Waynu kusii socon doonaa shirkadda la xidhiidhi doonto macmiilka. Inaguna hambalyeynu leenahay. Qof kasta oo lambarkiisa shaashada ka arkayna waxa uu haystaa fursadda ugu hambalyeyn karo. Wasiirka waxaanu ku ballanay inuu lambarkayga ku joojiyo kumuu joojin lambarkaygii ogaada. Guuleystahan lambarkiisu waxa weeye 4569782 waynu u hambalyeynaynaa.
هلو هلو من مغلسة واحد كم التهاي معاميش شركة سومتل ما انت بغتيا نصيب كي شركة سومتل هي قبل ايسي واحد لقو قبتي مقالة مدح ذا قبل كاويني بورمي مركا واحد نكوكو بشاري واحد نكوكو بشاري لنا انا تكو قولي ستي ما انت تيفي باتكو قولي ستي يا الرسيفر وضا صعبة يا موبايل صدح لا ستكو قولي ستي مركا رنتو نكوكو بشاري لنا شركة انا كلا صحلير دونتي حقا تشوكتا هرقيس عقد كتشوكتا هرقيس عقد كتشوكتا هرقيس عقد كتشوكتا وحق كلها الله يا حسين بوني هرقيس عقد كتشوكتا قلت انه هذا هو الوضع ما هتسنت هاي الشركة ده سنت البا كله سو حرير دونتا وعدكو قولي ستي تي في رصيفر يا موبيل وابا صعبة هنباليو أبيات بمارسي هاي انتنا الحسين بوني وصير كيرا وسارة داق وصير بحيان كيرا وسارة داق وشين تا سلطان كان كسو دوينيا سلطان وين كسو عن دونا وحي نكلم حلو دونا معاميشا سودان کو ادب مهاتی های سب و داون سنت بره بشه نگله سعات این تلفیشن دا نگله سعات گل استهان لبرکی سوحوی اوبر لیحشن اعلا آفرت دوا سگال